nabi laahi zakariya waxaa la yidhi wuxuu guursaday islaan saalixad ah, wuxuu u dhalweeday xilli badan buu ilaahay wuxuu ka baryayay muxuu ahaa inuu ilaahay owlaad siiyo, ilaahay owlaad ma siinin. Hase ahaatee saasay tahay maalintuu ilaahay haddana baryaaye, yacni qofku markuu ducada ama akhriyo ama u ducaysto ama ducada uu ku celceliyo isla markii wuxuu bilaabaa inuu akhlaaqdiisa xumeeyo, layma ajiibaayo, wax noocaasoo kale, inuu waxyaabo noocaasoo kale la imaado. Marka nabi zakariya qur-aanka markuu sheegay wuxuu leeyahay innii wahana alcadmu minii wastacala ra'su shayba, ilaahayow laftaydu way jilacday, xaaladiisu ayuu uga warramayaa inuu qofka xaaladiisa ilaahay ka warramo oo ilaahay isku duleeyo. Muxuu haya madaxaygiina ugu ciroobay, walam akun biducaa'ika shaqiya, wuxuu leeyahay ilaahayow weligaa muxuu haya mid ku nasiib daran ma ahayn ducadaada, ilaahayow waan ogahay inay ajiibeysa oo qalbigay way ku jirtaa, laakiin ilaahay owlaad isi. Marka waxaa laga rabaa qofka waxaa ka mid a ducooyinkiisa innaka samiicu ducaa, ilaahu waxaa tahay mid maqla ducada, waa nabiyullaahi zakariya. Markii ay muxuu haya xanna iyadana owlaad maysa dhan ilaahay weydiisatay oo ilaahay maryam uu siiyey, maryam markii muxuu haya aabaheed u dhintay waxaa la yidhi yaa gabadhaan kafaalo qaadayo. Marka waxaa la yidhi qoomka cadadoodu waxay ahayd inay qori tuurtaan, qofkii qorigiisa uusa degin qofkaasaa qaadan jiray muxuu haya arrinta lasla rabo. Marka waxaa la yidhi maryam waxaa ku soo aaday nabiyullaahi zakariya ayay ku soo aaday. Marka wuxuu tiri baa la yidhi maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay isagoo iyadoo arsaaqad haysata, markaas wuxuu ku yidhi xagee kaaga imaatay, huwa min cindi illah, ilaahay agtisee ka imaatay. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi wanaada zakariya rabbahu rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba, ilaahayow iga hibe. Hibe waxaa laga wadaa qofka wax loo hibeeyo wuxuuse sabab ku keensanin, xoogna uu ku shaqaysanin, ilaahu ii hibe dhankaaga owlaad saalixa ii hibe. Marka nabiyullaahi zakariya ma quusanin ilaa uu waayeeloobay xataa ilaahay uu baryaayay, akhlaaqdiisana ma xumeynin. Qofka muslimka markuu ilaahay baryaayo sanad, laba sano, saddex sano, soddon sano, waxaa laga yaabaa hal duco inaa ilaahay ku baryaysid. Ducadaas waxaa laga yaabaa inuu ilaahay noocyo tiro badan kuugu ajiibay. Marka istijaaba ducaa, ereyga ajaaba ducaa waxaa laga wadaa atnaa annidaa, marka ilaahay baryaysid, ilaa uu markii ugu dambeysay muxuu haye nabiyullaahi zakariya ilaahay asagoo u yeeraaya uu ilaahay yiri muxuu haye fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, asagoo salaada u taagan ayaa waxaa lagu yiri nabiyullaahi zakariya, waxaa lagugu bishaariyay yaxya. Marka ereyga istijaaba ducaa macnihiisa waxay tahay yacni ajaab, wa ajiibay, laakiin ma ahan inaa wax aad dalbatay oo saasa in ilaahay ku siin doono bidabdi. Waxaa laga yaabaa inuu ilaahay waxaa laga yaabaa shar ka weyn waxaan inuu kaaga qabtay, waxaa laga yaabaa inuu ilaahay kugu siiyey muxuu haya waxyaabo ka badan oo arsaaqad ka badan oo adigu ogeyn. Masalan waxaa weydiisatay ilaahay xoolo tiro badan, xoolihii tirada badnaa wuxuu ilaahay ku siiyey beddelkeeda caafimaad tiro badan buu ku siiyey, mana ogeed. Haddii lagu dhihi laha maanta xoolahaaga adoo xanuun qaba oo kansar qaba ama cudur khabiisa qaba, xoolahaaga dhan baa la qaadanayaa, caafimaad baa lagu siinayaa, raalliba ahaan lahayd. Laakiin ducadaada haddii xaggaa lagugu bedelo waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo ilaahay igama ajiibin. Saasoo kale waxaa laga rabaa qofka muxuu haya inuu aadaabtiisana ilaaliyo, ilaahay uusan rajadiisa ka goosan. Waxaa laga yaabaa inuu kun shar inuu ilaahay kaa celiyay, shil cunugaa uu geli lahaa oo weligiis muxuu haya kursi ku fadhigi lahaa, muqcad uu noqon lahaa, qof macnaha xubnihiisa waaye uu noqon lahaa, inuu ilaahay kaaga badbaadiya laga yaabaa. Waxyaabo tiro badan oo aalaaf shuruur inuu ilaahay kaaga qabtaa laga yaabaa ducadaa duceysatay sababteeda. Marka ducada marna ha yareysan, ducada waxyaabo tiro badan bay kaaga soo baxaysaa, caafimaadkaaga baa ka arkaysaa, noloshaada ayaa ka arkaysaa. Laakiin waxaa laga rabaa muxuu haya inaa ilaah yaqiintiisa mar walba inaad badisid. Waxaa ka mid a wahmiga bil aadanka qabaan inuu ilaahay ay aaminsan yihiin dadka qeyb, inay muxuu haya ilaahay uusa shu-uunta muxuu haya danaha dadka uu sii raracin. Taasna waxaa ka jawaabaysa aayadda qur-aanka wuxuu leeyahy waidaa sa'alaka cibaadii, hadday ikaa weydiiyeen addoommadayda, fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, anigu waxaan ahay mid u dhow oo muxuu haya u ajiibaya markii dacwada baryayaan. Ilaahay wuxuu kaa ogyahay waxaa u baahan tahay. Masalan hadduu maanta xoolo badan aad weydiisato, waxaa laga yaabaa inuu afartan sano ka bacdi ku siiyo xoolihii badnaa. Waxaa laga yaabaa xikmadda ilaahay inay waafaqday afartankaas sano ka bacdi inay xoolahaas kuu fiican yihiin, xilligaas ayse kuu fiicneen, inaad ka qaadi lahayd duqyaan, inaad mashaakil ka qaadi lahayd, inaad muxuu haya kufri ka qaadi lahayd, kufur nicam nicmeed nicmad ilahay inaad ku kufrisid, waxaasoo dhan baa laga yaabaa inay dhici lahaayeen. Marka xilligii xikmaddiisa ay ku aadan tahay ayuu ilaahay wuxuu doono ku siinayaa. Adigana waxaa laga rabaa inaad ku kalsoonaatid arrintiisa.
مرك قاركاد وحا لا يابا انو الله يكو اجيبو مرك اساس الله وبرد وحا الله كبر نفس الكذب الله يكو سيو مرك وحا واي تاس نو وحي كدغنت هي مصلحه الله اني وافقدي الله وحو ليهي ددك قيب وحي امسيهين ان هو هي وحي ليهين ادمده الهي الهي مركو ان ان برواقده كجرن ما نان برين مركي ان دباته كجرن سي وبرينا مصلحه بين قنسا تاس وحو لي الهي قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ادمده حد غدبيو نحرست الهي فقوسننا نحرست الهي انك قوسات ما هان مركو الهي مصيبوين كو اسيبو وحا لغا يبا انو الهي او دلني هي مصيبداس كو اسيبي انو كو فيرناي معدنكاغا ان الهي كشيغان دونتيد ان الهي كو شكري دونتيد او الهي بري دونتيد ina ilaahay u dhawaan doontid baryadaas iyo masiibadaas lagu asiibay oo waxyaabaha ilaahay ku dhaweenayo oo darajo fiican ku gaarsiinayo waxa kamida ay muxuu hayaa da'watu saaim hatta yiftar du'ooyinka aan la cilmin waxa kamida du'ooyinka qofka sooman ilaa markuu afro iyo qofka madluuma hatta tarfa'a madlamato ilaa dulmiga laga kor qaado madluumkaas iyo saaimka waxay ka siman yihiin labadaas qof labada qof waxay aad ugu baahan yihiin qofka saaimka wuxuu baahan yahay wax cun qofka madluumka wuxuu baahan yahay dulmiga laga kor qaado saadartaad markasta ay barato ducadaada markasta ay barato xaajada ilaahay u qabtid iyo muxuu hayaa iyo baryadaada ilaahay u baryeystay dalka duleynta ilaahay isku duleynaysid mar walba ilaahay ducadaadu ajiibo weeye ilaahay ibraahim nabi ibraahim wuxuu ku tilmaamay in ibraahim la xaliimun awwaahum munib wa mid dulqaad badan oo sheegad badan yuu u sheeganaya basharku ma sheeganayo ilaahay wuu sheeganaya ala wuxuu u sheeganaya waxa ku tilmaamay culimada al mutawajjicu al hazin ee xanuunka badan ee macnaha murugada badan ilaahay dhankiisa u murugoonaya ilaahay uu maantoon u bareeya taah baa laga abuuray baa laga cabiray yacni taaha ilaahay u taahaysa taaha basharku u taahaysa waxa ka qaadaysaa muxuu haya dhibaato iyo cay iyo waxa aflagaada kaasoo gaaraysa laakiin haddaa ilaahay maantoodhan aad baryadaada ku taahdid oo in xilli badanaa wax weydiisatid wax weyn baad ka helaysaa marka inaad dacwadaada tiro badisid waliba ayaamahan barakeysan oo kale inaad kaga faa'iidaysatid nabi saa salam wuxuu leeyahay udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba ilaahay barya adinkoo yaqiinsan in la ajiibayo shaki inuu ku gala ma ahaan waxaana sidoo kale ilaahay waxaa laga rabaa inaad markaa baryaysid isku duleysid oo u baahan tahay inaad tustid ilaahay taada kale waxaa laga rabaa inaad muxuu haye markaa ilaahay baryaysid waxaa laga rabaa inaad ilaahay rajada ku badisid xilliga ilaahay baryaysid yaay innaka ma da'awtani wa rajawtani hadisku dheeraayo hadis qosiga ha markastu ay ibridid oo ay rajaysid yaani dunuubtaada haday xataa buurah la egihin waan ku dhaafayaa marka ilaahay wuxuu waayo waqti kasta asaga wuxuu noogu yeeriyaa inaan barino inaan rajeyno mar walba oo ducadaada soo daahdana ilaahay wax xun ha ka malaysan in wax wanaagsan ka malayso muxuu haya kan rajey inuu ilaahay wax ka waweyn uu ducadaas kugu qaban doono ilaahay hana waafajiyo xilli walba ducadiisa inaan barino oo hanaga aqbalo rabbiga raxmaanka. Asalaamu calaykum.